waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhashay roobabka dayrta ee curtay horaantii Oktoobar 2023 iyo fatahaadaha ay geysteen wabiyada Chuba, Shabeelle iyo wabiga Daawa sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qasaaraha ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha uu sii kordhay. Tirada qoysaska ka barakacay guryahooda waxay hay'adda Sodma ku sheegtay inay gaarayaan 900 oo kun oo ruux, iyaga oo na miciin biday inay aadaan deegaanada ay u arkaan in naftoodu ay ku badbaadayso. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo heerka ay marayaan. Waxaa aan xaaladihii ugu dambeeyey ay marayaan 2,300,000 ayaa dadka ay gaartay xaaladdu ay saameysay ay tahay fatahaaddu. Waxaa ku barakacay ilaa iyo 900 oo ruux ayaa ku barakacay. Dadka dhimashada 96 ayay weli marayaan. Dadkaas dhimashada ah waxaa ku jiro 96daasi 82 qofood oo ay dooni la qallibantay shabaabku ay u galeen markay u diideen shabaabku inay si nadaabada ku soo baxaan, kuwaasoo iyagoo ka baxsanaya shabaabku ay ku qallibantay doon ay ku dhinteen, Allah u naxriisay, 82 qofood. Waxaa dhaawaca ilaa iyo hadda 6 ayaa dhaawaca qofood. Dadka ay xoolaha ay ama ku dhumay ama ku dhintay waxay gaarayaan ilaa iyo 4,000 oo xoolo ah. Ama hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa 200 oo kun oo mataqaanaa xowahay hanti ah oo isugu jirta guryo iyo mataqaanaa xowahay property karanta ama guryo ama baabuur ama waxaasoo dhan oo ka daamaj garoobay. Waxyaabaha aan ka sameynay ilaa hadda oo responsiga ah, hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay mataqaanaa gaarsiisay ilaa 11,000 oo faamili ayay waxay gaarsiisay cunno iyo shelter iyo waxyaabihii kale marakane wax allaal wixii la heli karo. Qaybo ka midana daawo ayaa la gaarsiiyey maadaama ay cudurradii meelaha qaarkood laga sheegay. Hay-adaha oo nala shaqeeya oo internationalka ah ilaa hadda waxay joogaan 19,000 oo faamili ay wax ku dhaway gaareen. Totalku wuxuu yahay ilaa iyo 25,000 oo faamili ay ku dhowdahay ayaa la gaaray. Dadka ayaan waxaad ogtihiin inay fatahaaduhu ay mataqaanaa u baahnaayeen in dooman iyo wax la gaarsiiyo. Waxaa ilaa iyo hadda la gaarsiiyey 33 doomood ayaa ilaa iyo la kala gaarsiiyey Gedo, Jubbada Hoose, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxyaaba ilaa iyo hadda hay-adda maaraynta masiibooyinka soo gaaray iyo waxyaabaha ay expect garaynayso. Hay-adda maaraynta masiibooyinka dowladda walaalaha nahay ee China waxay soo gaarsiisay lacag dhan $139,388.45. Hay-adda IHH waxay na soo gaarsiisay 600 oo faamili oo cunno ah iyo shelter iyo bacaha la hugto iyo dabcan marakanicada. Waxaa kaloo waxna soo gaarsiiyey Somali Medical Organization waxayna soo gaarsiiyeen 100 plastic sheet ah iyo xoogo mataqaanaa dawo ah. Isbitaalka Shafi wuxuuna soo gaarsiiyey 1,000 oo dawo ah. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan expect garaynaynaa oo noola ballan qaaday dowladda Shiinaha waxay noo ballan qaaday 2,000,000 raashin cunno iyo dabcan waxyaabo karantooda oo 2,000,000 oo dollar gaarayso ayay noo ballan qaadeen. Waxaan sugaynaa oo runtii hawada kusoo jiro 25,000 oo tan oo raashin ah oo qamadi ah oo dowladda raashka ay noogu deeqday. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan runtii mar kalentood aan uga digno xaaladda fatahaadda ama roobka oo weli sii socdo. Meelaha ugu daran oon roobka ka filayno oo saadaasu sheegaysa waxay tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degmooyin ka mid a, gobolka Gedo, Bay iyo Bokool, Shabeelada Hoose, kuwaasoo ka di'i karo roobab gaaraya ilaa 150 ilaa 200 millimitir. Dabcan waxaan mar kale ka digaynaa inay dadka Soomaaliya ka digtoonaadaan in meelaha ku dhadhow biyomareedan laga sikado, in meelaha taaga la aado. Qoysaskan ayaa wajahaya xaalad dhanka nolosha ah
سيدا قريها أي نفتو دكو إلا شن لهايين عنطا إيا بيا نظيف إيا دقالها أي إسكو مارين لهايين ما داما أي قعما مرانيهين حوليه أي دخانيين إيا بايرهنا أي كبركعين قد أهم فتهادها وحا أي سوماليا كو ساميين داد غاريا لبا دبيع سدح مليان أو داد أه حوقو دون أي كو سوغانيهين دولاد قبلاد يدا جوبالان كونفور قلبيد هير شبالي وانا ميلاها أغو بادن أي دادتكو كوروغ مدين هانتي دالة ديوانجلياي أي قصارها غاري أو إسوكو جيرا قاديد قريو إيا أغب كلبا وحا أي غاري ساتيرا دودا بقول سو دنيا ليح دبيع أفرتنيا شن سيدا أو شاقي قدوميها هاي أدام مارين تمسيبوينكا قرنكا إيا صدما وحانا سعدها تاني أغر مشادا قويسسكا دباتايسان أو أي بارك إيين دادتكا دي كوروغ مي قايبا كميد أه سوماليا شرع لندير CBA مقدشو كانوا بريمير والد لعب ودر صاحب كاغا وغو أديغو ميل كستا كو بيحبي لشا ودر هانا لغاغا صدر ميل والبا كمامولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كو ماريكونا هرماري نلو شادا دقالي بريمير والد.